waxaa jiray nin wasiir u ahaa dowladdii Muctasim ee Cabbaasiyiinta, wuxuuna ahaa nin xaasid. Maalintii dambe ayuu khaliifkii oo Muctasim ahaa wuxuu martiqaaday nin waayeel. Markuu wasiirkii ogaaday in odaygan la martiqaaday ayuu ku fikiray, sidee baa ninka martida ah iyo madaxweynaha isugu diri kartaa? Dabadeedna wasiirkii ayaa ninkii martida ahaa u yeedhay, wuxuuna ka dharjiyey cunto ay ka buuxdo basal iyo toon. Markaasuu ku dhahay, hadhow markaad khaliifka u tagto afkaaga marada saar si khaliifku aanu u ursanin afkaaga toonta ka soo urayso. Ninkii martida ahaa ayaa khaliifkii u galay, wuxuuna afka saartay go'iisa. Kadibna marka ay khaliifkii wada sheekaysteen, wuu iska baxay odaygii. Wasiirkii ayaa u tagay khaliifkii oo ku dhahay, mudane, ma ogtahay ninkan martida kuu ahaa inuu sanka kaa qabsanayay? Wuxuu dadka oo dhan u sheegay in khaliifka afkiisa uraayo. Khaliifkii ayaa xanaaqay, wuxuuna u yeeray ninkii martida ahaa. Wuxuu siiyey warqad ay ku qoran tahay, ninka warqaddan sita madaxa ha laga jaro. Ninkii martida ahaa ayaa warqaddii qaatay, isagoo u malaynaya in warqadda loogu qoray hadiyad la siinayo. Wasiirkii baa arkay ninkii oo warqad sita, markaasuu ku dhahay, warqaddan aad sidato ii dhiib, anigaa kaasii gudbinayay. Ninkiina warqaddii ayuu u dhiibay. Wasiirkii oo warqaddii sita ayaa ula tagay ninkii dadka madaxa ka goon jiray. Kiina warqaddii ayuu akhriyey, wuxuuna isla markiiba qoorta ka jaray wasiirkii xaasidka ahaa. Warkii ayaa gaaray khaliifkii, markaasuu dhahay, xaasidnimada wasiirkii ayay ka bilaabantay, waxayna dishay naftiisa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, god dheer ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, inaad ku dhici doonta lama ogeen. Xumaantii uu doonay ayaa isagii dishay. Subxaanallah.